xukuumadda Soomaaliland ayaa magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool si awooda kaga tarxiishay kana saartay ganacsato iyo bulsho badan oo dhalasho ahaan ka soo jeeda Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood muddo dheer ku noolaa magaaladaasi. Xukuumadda Soomaaliland oo adeegsanaysa ciidamada ammaanka ayaa dadkan ka soo ururisay xaafadaha kala duwan ee magaalada, iyadoo sidoo kalena dad goobjoogayaali ay horyaal TV u xaqiijiyeen in bulshadan qaarkoodna laga soo dhex qabtay iyagoo ku sugan ganacsiyadooda ay ku leeyihiin magaalada Lascaanood. Dadkan laga tarxilay magaalada Lascaanood ayaa u badan bulshada degta gobollada dhexe ee Soomaaliya, waxaana la geeyey xadka u dhexeeya Garoowe iyo Soomaaliland, iyagoo lagu amray inaanay dib ugu soo laaban magaalada sida ay noo sheegeen dad ku sugan magaalada Lascaanood. Ilaa hadda lama garanayo sababta rasmiga ee xukuumadda Soomaaliland ay u qaadatay go'aankan magaalada ay kaga saartay dadkan u dhashay Soomaaliya, waxaana tallaabadan ay ku soo beegmaysaa xilli magaalada ay ku sugan yihiin koox wasiirra oo xukuumaddu u xil saartay xalka gaadhista dilalka ku soo noqnoqday magaalada Lascaanood sannadihii u dambeeyey, taasoo warwar badan ku abuurtay bulshada gobolka. Dad badan ayaa baraha bulshada kaga falceliyay arrintan ay xukuumadda ku tallaabsatay, iyagoona ku tilmaamay qaarkood go'aan lagu degdegay, maadaama oo sida ay baraha bulshada ay dadkani qoraaladooda ku faafiyeen ay tahay in bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay isdhex degan yihiin. Magaalooyinka kale ee Soomaaliland laga helayo dad ka soo jeeda dhalasho ahaan Soomaaliya, bare saabka gobolka Sool oo horyaal TV uu khadka telefoonka kula xidhiidhay ayaa inoo suurta gelin kadib markii uu ka jawaabi waayey telefoonkiisa gacanta. Xukuumadda Soomaaliland lama garanayo sababta ilaa hadda bulshada ka soo jeeda Soomaaliya ay uga tarxiishay magaalada Lascaanood, iyagoo qaarkoodna la sheegay inay deganaayeen magaalada 30 sanadood ee u dambeeyey. Cabdi Fataax Reed, horyaal TV, Hargeysa.